dhismayaal qurxoon iyo xarumo ganacsi aadna loo qurxiyay ayaa hirgelintooda ku soo badanaya Qardho waxaana lagu tilmaami karaa magaalo xiimaysa oo dadkeedii ay u jahaysteen horumarka xildhibaano ka tirsan Puntland maamulka gobolka Karkaar injineero ganacsato ayaa maanta dhagax dhigay dhisme aad u ballaaran oo dhawaan laga hirgelin doono magaalada Qardho dhismahan oo loo naqshadeeyay dabaq ka kooban 3 biyaano ayaa ka koobnaan doona hotel iyo xarumo ganacsi waxaana maalgeliyay Kilwe Transportation oo fadhigiisu yahay dalka Zambia halka dhismahani furin doono Dani Modern Engineering Company Deco Maxamed Cilmi Muuse gudoomiyaha Kilwe Transportation waxa uu madasha ka sheegay qaybaha dhismahan uu ka koobnaan doono halka Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani oo ah gudoomiyaha companyga Deco oo ah companyga furin doona mashruucan madasha ka sheegay wuxuu ka kooban yahay hotel 3 dabaq iyo mid hoose qolalku waa 50 qol waxa ku jira 15 qol oo VIP ah VIP markaan leenahay 15 ka qol 10 qol oo kamidii waxay ka kooban yihiin 3 qol jiko 2 suuli 3 hool oo mid kamidii uu qaadayo 300 oo qof petrol station inta ayuu ka kooban yahay waxa loogu talagalay insha Allah hadii ilaahidmo hal sano inay shaqadaas ku dhamaato lacagta ku baxaysa waa 1 milyan iyo 250 kun oo dollar sidoo kale companygan wuxuu ka duwanaan doonaa kambaniyada kale ee wadanka jooga asagoo leh injineero taagan marka la qabanayo projectiga waxa kale oo aan ku soo kordhin companyga wuxuu leeyahay quality control oo la controlayo inta uu project walba uu soconayo sida uu socdo ciideeda wax walba anoo kaashanayna injineero khibrad dheer u leh oo kamid ah injineer Maxamed Cabaas oo ka soo shaqeeyay Elborka Boosaaso waxa kale aan company-kan ku midoobay company badan oo caalami ah oo ilaa 30 sano wax soo dhisay mudanayaal waxaan idin sheegaynaa company-gani waa company laga leeyahay wadanka waxaana ballan qaadaynaa inaan insha Allah mashruucan kaliya uu san noqon sanadka dambe xilligan oo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo in xariga laga jaro mashruuca kan isla waqtigaas waxaan noo qorshaysan inaan mashruuc kale oo 1 milyan ku bixi doonto isna aan ka hirgelino isla magaalada Qardho Cabdullaahi Saciid Carshe gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa amaanay ganacsatada ku dhiiratay inay dalka hantidooda geliyaan waxaana munaasabadan soo xiray Cabdirasaaq Muuse Maxamuud Dhagahore oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland aad marka waxa ugu mahad celinayaa ragga dhalinyarada ah oo hantidii wadankooda dhisanaya hantida geliyay hotelkan oo laynoo sheegay insha Allah oo 5 star ah iyo moolkiisa wax badan insha Allah ku soo kordhin doona gobolka ku soo kordhin doona degmada Qardho ku soo kordhin doona xaqiiqdii waxaan oran karaa hantida maanta la geliyo dhulka la geliyo ma aha mid ay ka faa'iideysanayaan gobolka Karkaar iyo degmada Qardho oo kaliya waa mid ay ka wada faa'iideysanayaan Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan sida la sheegay mashaariicda noocaani waxtar bay u yihiin guud ahaan dalka gaar ahaan hadda halkan oo kale sida la sheegay bilicda ha noqoto shaqo abuurka ha noqoto faa'iido badan dhinaca kale oo marka hadda saatan loo soo bandhigayo laga arkayo ganacsatadu wadanku in la aamino lagu dhiirado ay sabab u noqonayso mana kii horeeyay kuwa kale socdo la bilaabana Puntland way jiraan kuwa damayn doona insha Allah waa jiraan dhismahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona horumarka magaalada Qardho hadii lagu guuleysto hirgelintiisa Yaxya Nuur Muumin telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Qardho